kusimaha madaxweynaha galmudug ahna gudoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal ayaa shir gudoomiye shir degdeg ah oo isugu yimideen golaha wasiirada galmudug. Shirka golaha wasiirada galmudug ayaa inta badan awoodda lagu saaray xaaladda cudurka COVID-19. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa kulanka looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda cudurka COVID-19 iyo sida wasaaradda caafimaadka galmudug ugu diyaar garowday in cudurku uusan bulshada galmudug ku faafin. markuu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada galmudug waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka galmudug. wixii hadda la soo dhaafay magaalada dhuusamareeb keliya waxaa laga helay 13 qof ayaa laga helay oo positive ah, 13 case ayaa la diiwaan geliyey, magaalooyinka kalena sidaas oo kale waaye. waxaa shirka lagu go'aamiyey in dib loo furo xarumihii karantiilka oo 4 xarumood ahay. waxaa sidoo kale laisla gartay in shaqaalaha caafimaadka inaan ka faa'iidaysano inay shaqada ay maaragtay si dardar leh ay ku qabtaan. ka soo baxay shirka in xaaladdu ay tahay xaalad degdega, in mar labaad coronaviruski isagoo sidii hore ka xoog badan, ka culus, ka dhibaato badan, inuu mar labaad ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka galmudug. waxaa la isla qaatay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo ay hoggaaminayso wasaaradda caafimaadka, ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta, iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inay si degdeg ah u howlgalaan sidii arrintaas wacyigelin degdeg ah iyo gurmad degdeg ah loogu heli lahay. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Johar.